munaasabadana waa haydmadu xisbiga kulmiye ku soo bandhigayay buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye uu ku gelayo doorashada foodayn ugu soo haysa ayaa ka qabsoontay hotel nasteex ee magaalada burco badi aqoonyahanka iyo dhallinyarada gobolka tagdheer ayaa munaasabadaasi ka soo xaadiray si ay u odoraysaan barnaamijka xisbiga kulmiye mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka tagdheer xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog u ahaa munaasabadaasi waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kambeynka xisbiga kulmiye ee gobolka tagdheer jaamac xaaji axmed xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka tagdheer iyaguna iftiimiyey qiimaha uu soomaaliland ugu fadhiyo buuggani asaanta u ah xisbiga kulmiye waxaan filayaa barnaamijkeennan lagu soo bandhigay hargeysa ee gobolladana loo soo daadajinayo ee caawa aynu brofesoorku inoo soo bandhigi doono ee gobolkan togdheer caawa aynu ku soo bandhigayno isaguna inuu guulaysan doono sidii uu guulaystay barnaamijkii hore xisbiga waad og tahay xisbiga kulmiya sida aa wada ogtihiin wuxuu ku gelayaa tartanka waxqabadkii ballaadhnaa ee soomaalilan oo dhan daafaheeda wada gaadhay iyo ballanqaadyadiisii fulay iyo runtii waxyaabo ballanqaadka aan ku jirin oo mucjisooyin ah oo runtii uu ku dhiiraday xisbiga kulmiye ee xukuumadda hadda jirtaa oo ah waxyaabo aanay qaban karin dowlad aan la aqoonsanayn waxaan la soconnaa in dowladdeenna iminka muddadu ku dhamaanaysa xisbiga kulmiye inay gobolkan togdheer ka fulisay horumar aad iyo aad u ballaaran mashaariic ballaaran wuxuun baan soo qaadanaya anugu mashaariicdaanu iska kaashanay anugu golaha deegaanka adoonnay dowladda uu madaxweynuhu 10 kilomitir oo magaalada oo ilaa 13 wada oo ogtii oo magaalada ayaa dowladdu fulisay waxay ogtihiin in wasaaradihii in badan wasaaradaha la fulay waxay xusuusadooda waxaynu aynaan marnaba ilaawi karayn waqtigii abaaraha ee inoo soo gudbintay dowladdu hadday tahay ceelashii cali ciise iyo cudurgal intaasaa kaga baxaya barnaamij siyaasadka xisbiga kulmiye waa kaa sida badheeraha le uu saaxiibkay siduu u caddeeyey in halkan ay fadhiyaan haldoorkii iyo aqoonyahankii dhallinyarada gobolka togdheer waa noo sharaf waa badheeraha xisbiga kulmiye ku talagalay baahayda inaanu in yaroo kulmiye inay hubadoosatana kumay talagelin in aqoonyahanka soomaaliland oo dhan sida kalsoonida lagu soo bandhigay ama loogu talagalay xisbigu ciddii ugu habooneyd ee u xushay ama u cugtay ee barnaamijka inuu si aqoon iyo cilmiyaysan u qaadaa dhigo uu soo bandhigana waxaa loo xushay ciddii ugu habooneyd oo ah khayr allaha siiya brofesoorka weyn axmed ismaaciil samatar brofesor axmed ismaaciil samatar oo isagu soo bandhigayay barnaamijka xisbiga kulmiye ayaa taabtay tiirarka uu ka kooban yahay barnaamijkaasi wuxuuna intaasi ku daray ahmiyadda ay soomaaliland u leedahay doorashada la filayay inay soomaaliland ka qabsoonto dhowaan madaxweynaha 7 sannadood joogay ee dowladda uu soo waday kaydkii ay ka tagtay oo aad u culus in la ilaaliyo oonu daxalaysan oo aanu dheecaan cusubi gelin oo la geeya meel kale oo ka sii weyn waa ta ugu horreysa doorashadaasi faa'iidadeedu in kaydkii axmed maxamed maxamuud uu dhigay 7 sannadood ya khasnadii uu dhigay in la qaado oonay dabayshu qaadin oonay daxalaysan oo meel kale oo ka sii sarraysa la geeyo waa capital inoo taalla in aynu noqonnoy markhaati ka tahay reer soomaali inaynu noqonno reer somaliland dad ilbaxay xagga siyaasadda qaangaadhay oo wada doodi kara iyaga oo ra'yadoodu ay kala duwan yihiin wada doodi kara laakiin haddana is-ogol is-ixtiraamaya qof isjecel ya haddana wadood ku kala duwan oo wada doodi kara inaynu halkaas soo gaadhnay ayaa markhaati ka noqonaysa qodobo waaweyn baa buuggan ku jira ma wada taabanayo laakiinna waxay ila tahay aniga markaan aad iyo aad u darsay dadkii ka mid ahaana waxaan isku soo dubaridaan ka mid ahaa waxaan qabnaa qodobada ugu waaweyn ee xisbigu uu doonayo inuu kasoo ummadda soo hordhigo oo priorities u noqonaya xisbiga ka ugu horeeya waxa weeye 2 amuurood oo isa saaran kow in nabadgelyada waddanka la sii adkeeyo ee qaranka xoolihiisa in il cusub lagu eego gaar cusub laga qabto waayo idinka iyo kuwa idinka yaryar waa xoolihiinni wey waxaad kusoo socotaan de wax idinka dhigaya idinkuna waxaad ku birin doontaan marka arrintan musuqmaasaquna inay noqoto mid aad iyo aad iyo aad looga dega halkaan ku joojiya kara qodobka labaad waa qodobkii dhaqaalaha wax ka adagay
ويريهاي وحانا هاي نبت قليدا وضنك يود الجيركا وضنك حبنه مناسبة داسي كسو قيب قلي ايا سوالو كسابسان برنامج كحسب كلمية ويديي برافسور كا اساقونا برافسور كو مدمد اوغا جوابيي سيكا سبا تيبو غنكا ترتمي برنامج سياسيات كحسب كلمية لغو سوا بندقي مغالدة برعو ايا لفيليا ان لغو سوا بندقي قبلدة كلايا دالكا يدنو هرال لغو سوا بندقي قبلدة قلبيت كسوالي لان شافعي محمد إبراهيم تلفشك عالمي غاية سوالي كيبل مغالدة برعو